madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii saddexaad safar shaqo ku jooga magaalada Cerigaabo ayaa xarika jaris iyo kormeer ku sameeyay mashaariic xukuumaddu ka hirgelisay magaalada Cerigaabo. Madaxweynaha ayaa xarigga ka jaray dhismayaal cusub oo ay ka mid yihiin xeeraalinta gobolka, maxkamadda gobolka oo dhismayaal cusub lagu kordhiyey, dib u habeynna lagu sameeyey, iyo dhismaha xarun ballaaran oo loo bineeyey ciidanka birmadka, iyo laba saldhig oo cusub oo loogu talagalay ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Cerigaabo. Dhanka kale, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu kormeeray dhisme cusub oo dhowaan laga hirgeliyey xarunta miiska saraakiisha ee ciidanka qaranka iyo jaamacadda dowladda ee gobolka Sanaag. Mas-uuliyiinta goobaha uu madaxweynuhu xarigga ka jaray ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey muhiimadda ay qaranka u leeyihiin dhismayaashani iyo kaalinta ay xukuumaddu ka qaadatay hirgelintooda, waxaana ay ku ammaaneen madaxweynaha sida uu ugu hagarbaxay sida ay dhismayaashaasi u dhammaystirmi lahaayeen. Waxaad noogu tubeen qalinjabintii. Waxaan kaa codsaday shan shay baan kaa codsaday oo ay ka mid tahay gaari, xafiisada xafiisan imika dhisanaya inu joogno, muxuu ahaa kalaasiyo, lacagna ka jaray oo kabhona la siin jiray oo muxuu ahaa oo ah inaanu nuri jaacad uma iyadu isma bixiso waxa weeye jaamacada, haddee waa jaacad ka dambaysay ma ogtahay. Waad soo celisay dayrka ayaad muxuu ahaa iyadana aanu ku weydisanay wixiiba waxaad ku soo dhammaysay yacni shanta casho oo anigu aan ugu tegay maaliyadda, aan ka soo qaaday maaliyadda. Marka horta madaxweyne aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Afar boqol mitir balse adigu shan boqol iyo lixdan maa somalinaya inay iyakuna ay harsan yihiin. Marka deyrkaasi horta waa kaas. Halkan xafiisadaasi waa toddoba xafiis oo qol baan waxay golmi ku wada jiray. Hadday dhiimis tahay, hadday tahay mataqaana maamulka jaamacadda oo dhan gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen admin and finance, waxaanu ku jiray weliba library ah ayaanu xafiis ahaa. maantana waa kaas waxa weeye xafiisaasaa lagu kala wada mataqaanaa kula jira. Jaamacadda in maanta joogno heerka ay marayso lagu sheegay bilowgeedii gabdha asaasay, markii dhulka la boobayey ee lagu habsanayey ayay ahayd. Waa la xudhay, nin walba meel buu yidhaahna halkanaan kaydeedu saabi. Hablahaasi waxay yidhaahdeen jaamacaddan doonaan seesnee, waxaanu doonaynaa dhulkaa in nala siiyo dhul. Muddo baanu sahan ku jiray bida, halkanay noqotay inaanu sahminno oo dadkaa ka kaxayno. Maxaa jaamacadda idin hablaaba tiyiday? Idinku raggiiba lama haye, maxaa idinku falaysaan? Waanagu waxaanu doonaynaa inaanu seesno, way yidhaahdeen. Lacag baanu urunay, afar iyo toban hablood weeye, lacagtaasaanu haynaa, seeskaanu dhigayna. Waan ka shaahi waayey meel isaga waa ii diideen, dabada iga kaxayeen, halkan waxay socotaba halkaan mooy ciidamadaanu adeegsanaa ilaa awood kale mali anagu. Ciidamadaanu adeegsanay meeshii waalo sidaasay aanu ku bannaynay. Gabdhihii baa seesay, gabdhahaasi aada iyo aada iyo aada umudayeen. Mar walba waan soo qaadaa, waan u mahadnaqayaa. Saasay jaamacaddan ku aasaasantay. Intii ka dambeysay nimanka maanta joogay madaxda ka ah oo ugu horeeyo Cali Cabdi Hurre oo barasaabkii hore gobolkan ahaan jiray Sanaag, oo markii barasaabnimadii cidka lagu wareejiyey yidhi oo qoonta ka tegi maayo ahaana macalin qadiima muddo dheer. Markuu sekendarigu jiray Cerigaabana macalin buu ka ahaa. Waxaan filayaa dhowr iyo afartan sano muddo ah ayuu macalin soo ahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa ruggii. Runtii dabeedna waxa ugu yimi rag aqoonyahana ninkaa ku xigee maxaan ku xigeenkahay waa rag jaamacada ka soo baxay ee qalin jabiyey. Jaamacadda madaxweyne saasay ku aasaasantay. Maalintii aada noo timi ay baahida soo keeneenna markiiba emergency baad ka dhigtay oo sidaa u sheegayay lix cashay ugu timi waxay kaa codsadeen. Maanta madaxweyne aad baan u mahadnaqaynaa. Deyrkii unbaa dhinmay oo intii loogu talagalay maalinta hadda deyrku ma qiyaasnayn, hadda deyrku waa aqbashay. Intii markaa muranku ka taagnaa ayuu qabtay, ma ku dhacay dhinaceen muranku ka taagnayn baarsan
سيدي شيئا وبيدو وين مانتا مشاريع الرسوف الري انت بضن قولكو اما وزاردو يقو اي استان بدن كودا او انت بضن وزاردو يقو اسكو دور استان ادي ادباردكو مهدقيا دادال كاد قبل احان هيركو وزاردة يا مامك قبلك وكده ده لا ينور اسمه هاي هذه الدولة قبلك الوزارة ما أنت قبلك سناك يسوع مال الأنباء مشاريع عفروا يسوع إياها وراه إبراهيم سوابره شام عليه نوابره مقالي كي نوابره وحن دورنا إلى نقطة سوا مال الأن ترك أدونك وهو مرسان إيري مدوكو قادو ونمسكح إرتاق قارسي ورسا مكاف عبد الرشيد آدن استارتي في عيري قابو هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كدرسو فرين كستو آدرتانا وكو بلاش هذبا سياد غشبتو أديغا كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا أفرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لأ